qaar ka mida dadka carabta ah ee degan magaalada berbera isla markaasina beeraha ku leh deegaanka dubaar ee ay biyuhu uga yimaadaan magaalada berbera ayaa sheegay inaanu waxba ku haysan maayirka degmada berbera isla markaasina aanu ka iibsan beer deegaanka dubaar waxaana ay sheegeen in ay beertaasi iyagu leeyihiin isla markaasina wakhtigan ay dhex degan yihiin dadkani oo maanta warbaahinta kula hadlayay deegaanka beertaasi uu ku yaallo ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii beertayadii maanta in lagu soo duulay oo meel aanu ilmaadeennahay lagu qabsadeen laguna cambaareeyey maayirka cabdishakuur maxamuud xasan ay yidhaahdeen beer buu naga qaaday beertaydiina ay taa tahay maanta haydaaman marka waxaanu leenahay madaxweynaha somalilan mudane madaxweyne muuse biixi dadkan xaqdaradoonka waxaanu leenahay lanaga qabto marka maayarka halkan waxaanu uga soo jeedinaynaa xaal iyo boolajiis annagaa beerta iskale abahayna nooga dhintay awowgoodu 46kii dhintay ayay yidhaahdeen awowga yaala beerta ilaa moos ilaa ka moos waa lasoo maray wax allaala wax xiraayo naga maqani ma jirto in maxkamaddu way naga eexatay waxay tidhi in maxay haday waxa laynila leeyahay beertiinu waa dhaxal wixii ay dhaxaleena lagula yeeshayna lama sheegin oo nalama odhan waxaasana lagula yeeshay in maayirkuna wax allaala wax naga qaada ma jirta dhulkayagi waa noo dhan yahay maayirka cabaaranka ha laga daayo xagxagashada ha laga daayo wax allaala wax naga maqano oo maanta naga dhiman oon beertaydii ka dhimana waa ta la wada arkay wax naga dhimani ma jirto ilmaadeeradin baa idinku soo duulaya oo idinka soo horeynaya cadowga laakiin cadow kalebada annaga nagama qaadin beer waxaan halkan ka cadaynayaa annagu beer aanu iibinina ma jirto beer cid kale nagaga soo duusho maayir naga qaadina ma jirto sideen anagu isku haysanayno kolba maxkamad u gelaynaano kolba meedul tagnaana waa laydin la leeyay la yidhi ayay markii dambena u tallaabeen maayirka magaalada oo yidhaahdeen beertii maayirkii la sheegaya laleeyay waxbaa la qaaday aanay waxba ka jirana barobagandiya been tahay maayirka waxaan ka raalli gelinayaa khaladka qolada aan ilmaadeeradana ay ku sameeyeen ay yidhaahdeen beer baad naga qaaday maantii beerta lahayd ee lagaga tegay ee uu kaga dhintay marxuumkii caruurtayda dhalay muddo lixdan sano abaan joogay lixdankaasanana wax noogu yimi iyo wax waxa naga qaaday midna ma jiro sidii baanu u dhex taagannahay sidii baanu u ilaalinaynaa waxaan ka mid ahay dadka deegaanka ah haddii rabbi xugmayo taariikh badanna waan joogay halkan waxa aan maqlay agoontii ilmo cali ibraahim baa laga qaaday beerto maayirkii baa ka qaaday waxba yaab labayn wato dabeeto haddii aan halkan imi dadkii beerta lahaa way joogaan inamadu way joogaan abdii way joogaan dadkii beerta loo yaqaanay way joogaan wax laga qaadayna ma jiraan cabdiraxmaan maxamed cige telefishinka caalamiga saab tv magaalo xeebeedda berbera